مدام قبل كذا مقعد وحنا قبل كذا وكشقيه من نبض الصوماليات يا صومالي نبضه كشقيه من نبض الصوماليات يا صومالي نبضه وحنا لا يقضي الدقف مرهن المضة صوم قبل كذا كتدقر ونبع إسكله أيضا أنت هسافر سو كوبا يا وعربا إلى نرد عليه أنا هم بلي أيه تليا حوجية تليا عينك بولك عصب إلهي هيدا الله جرب قلو إلهي هيدا الله جرب قلو إلهي هيدا الله جرب قلو ومضة الصومالية إن واحد إلهي كره شيء لنا أيضا ومضة ونبضة ونم مانتي هذا الشعب بان إلهي يقول رشي لنا وكبر لنا بان مانتي واحد إلهي هاي مرة بعد بان دولة ده نعاون شراء وهل كان أي كوتش وكان مريكا كأي تركيا كأي يوروبيا كأي أنت اللي أدمس أنت هو على يده وما تنتهي وعن ربع marka ugu horeysa sida aad la socotaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu dambeeyay ba muddadii talihi iga horeeyay ee halkan maanta halkan martin ugu ah yaa anaguba aan joognay oo aan talihi xigeenkiisa ahaa waxa soo bilowday arintii reformka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnanto runtii arrinta reformku waxay taabanaysaa qaybo badan waxay taabanaysaa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid ah ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaan ku bixinaa waqti waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda u lahayday ugu dambeyntiina waa laga mira dhaliyay waxay kala xumbaarsaneeday in guud ahaan meesha diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa oo runtii markii hore ku jiray tiro galab galaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeday iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay waxaan rabaa runtii halkan laguma soo koobi karo dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay markaan ka hadlayno arrimaha la dagaalanka argagixisada waxaa halkan maanta fadhiyaa talihii mas-uuliyadda igu wareejiyay daahir aadan cilmi halkan taliska inta uu joogay waxaan bilownay operationkii la dhihi jiray badbaado 1 iyo badbaado 2 oo runtii asigoo dhexda maraaya oo mas-uuliyadda igu wareejiyay howlgalladaas waxaa la socotaan gobolka Shabeellaha Hoose barihii ugu muhiimsanaa ama buundooyinkii ugu muhiimsanaa ayay ahayd cadawga in looga saaro maalinta aan bilaabayna howlgalladaas waxaan ognahay cadawgu meesha ay joogeen hal hal inaan u tilmaanno uma baahno maantayna laga soo bilaabo 2019kii ilaa maalinta maanta 2023ka marayno ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaa u suurta galay dhammaan goobaha uu gacanta ku dhigay dagaal uu dhacaya dhimasho way dhacaysaa laakiin kasoo bilow 19kii howlgalladii bilow ilaa maalinta maanta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed meel uu la wareegay ee mas-uuliyadeeda uu kala wareegay oo muxuu ahay sheegay ka saaray nimanka argagixisada ee cadawga ay dib ugu soo laabteen ma jirto ee maanta cadawga gacantiisa ku jirta runtii ma aanay dhicin ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed wuxuu xajiyay oo si buuxda u xajiyay dhammaan goobihii ay cadawga ka saareen taasna waxaan dhihi karaa waxay runtii ay dib noogu soo dhaweysay qaluubta shacabiga Soomaaliyeed oo runtii wacyigelinta naftirka ee qayb ka ahaa sidii shacabigaan iyo ciidankaan aan isugu soo dhaweyn lahaynay taasina waxaan dhihi karaa qayb weyn ayay kalsoonida shacabka ka qaadatay buundooyinkii maalinka gacanta lagu dhigay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee aan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan isu socodka dalka muhiimadda gaarka ah ay u lahayday ciidamadii SNA ee maalintaas fadhiista ayaa fadhiya ayadoo aanay jirin ciidan ajnabi ah oo ku gacan siinaya sidaasoo kale arrimaha la dagaalanka argagixisada idinma sheegayo halkan kuma sharaxayo dadka hadda halkan fadhiya uma sharaxayo taliyaha ciidanka dhulka ayaa qaybo ka mid a taabtay maanta waxaad ogtihiin faceki koobaad ee la dagaalanka argagixisada meesha uu marayo cadawga looga saaray gobolka Hiiraan gobolka Galguduud qaybo ka mid a mudug qaybihii uu cadawga uga sugnaa gobolka Shabeellada dhexe maantana waqooyiga marka aan dhahno cadawga uu ku harsan yahay argagixisada ay ku harsan yihiin qaybo ka mid a gobolka Galguduud oo sidaa uu idiin sheegay laba degmo ka kooban muxuu ahaa ii sheegay taliyaha ciidanka dhugu sheegay degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri sidaasoo kale
وعارك جحسد وغويق مركان كهذا لين أيكو سقمت هاي بوراها قلقلة أو أيق أنا كم ده مامل قبلات كا بدلن أو أيق أنا نسلي إن شاء الله تعالى هذه غيبها كصعدة قلقدودة إذا ماسترمان طبعا لو مسوا كلا تجي دوانا نسلي هذه هذا وغويق أنا جحكت وعن الرجينا يا إلهي إذا كيسال كاسنا كسي وضان ترياش عصب مال رنتي مان تاي كسي ودي كران أي جوكتا فيسك كوباد واحد أكتهين هل كي أكو قبل قبابي يا ماشا أكونا ماستر مي دولة الصومالية دي كونا واقضي فيسك الله بعدنا ديار قرر وقيس هل كان ننكت المان وما باحنا لكن ملاء دي عدوان أكسن ترياش يمدنا أنو قور بحيني أيقونا يندهر قوارك دونا أيو مرويا